lamaha amniga galmudugna waxa ay gacanta ku dhigeen rag dhalinyaro ah oo la sheegay inay dil ka geysteen qaybo ka mid ah deegaanada galmudug. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir. ciidamada booliiska galmudug ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. ciidamada ayaa ku soo qabtay laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo shalay macalinkoodii dugsi quraanka ku dilay deegaanka Laankadowo oo 25 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay soo qabashada dhalinyaradan ay gacan ku siiyeen bulshada deegaanka, isla markaana la geeyay saldhigga booliiska ee magaalada Gaalkacyo. saraakiil ka tirsan booliiska galmudug ayaa xaqiijiyay soo qabashada raggaasi, iyaga oo sheegay in ay baaritaano dheeri ah ku hayaan, isla markaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan. falkan ayaa waxaa aad uga xumaaday bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada.